مناسبة وهناك قد عتاس ويلوس وعقاسمية وكيتدد وتعرض حفلة السبوتين تعرضي فسلة أفراد توكسيكا سري يعرضي فسلة سيديدة توكسيكا وصل لحي توكسي دوابر يا يحل وروسا كالوكو قبتي ميد كميدة هولش كبنيسان هوتيل كالدور مجالة بورما وحنا سدو كلا شهادو يلوكو كدوسي يعرضي فسلة أفراد توكسيكا سري كواسو أردام يستعلم تكون بيوتركا مناسبة يا حكال السوق يبقالي مسؤولين حلتبانا قويهن مامولك يا معلمين تتوكسيا مدح كسعوتي شامع ذها والدين يا مضان كالي وكهرين وحا مناسبة فري مامولها كودي توكسيا وابري بروفيسر عبد الله أحمد عمر عفلة دينو وحي دارن تهي سيدا بورك ينوغم وقتا عفلة دينو وحي دارن تهي واينا ينقدون سينو شهادوين أرديدا كباح يسا فون فوركا ee afarta sano nala soo joogtay iyo ardayda eedasha ah oo iyaguna 8 sano wax soo baranayay inaannu abaal marino juhdigii dheeraa ee waalidka iyo ardayguba ay soo wada galeen inaannu halkan ku abaal marino una ducayno in imtixaanada nagu soo foole Ilaahay ku guuleeyo xafladeenu intaas ay daaran tahay abaal marinta koobaad waxay tahay marka computerka ardaydana waxay soo baranayeen computer 4 sano ee lagu soo jiray waxbarashada dugsiga sare oo kaga duwanahay dugsiyada kale waxaan kalsooni buuxda ku qabnaa ardaydaasi inay ku hubaysan yihiin aqoon computer iyo aqoon English language ka labadaas oo kaga duwan yihiin ardayda kale ee facooda oo maanta halkan aan ku gudoonsiin doono waxa weeyaan shahaadooyin computer oo wax weeyaan muujinaya aqoonta ay soo barteen runtii waxa kale oo wax weeyaan si gaar ah aan iyagana ugu boorineyna in imtixaanada soo socda insha Allah ay guulo ka soo hooyaan kale oo halkan uga faa'iideysanaya guud ahaan ardayda form 1-nada ah wixii waabari soo gala ama iskuul kale ay nooga yimaado ama kuwa iyagan ba ahaadaan luqadda ingiriiska sanadka koobaad intaas kadib waxaa codbaahiye u kala dambeeyay kuxigeenka maamulaha guud macallimiin mas'uuliyiin waxaana ay la dardaarmeen ardayda dugsiyada waaberi sharaf weyn bay noo tahay saaka inaannu halkan shahaadooyin iyo hambalyo isugu darno ardayda ka baxaysa fasalada form 4 dugsiga sare iyo fasalada eedka ee dugsiga hoose dhexe ee dugsiyada waabey hadaba ardayda dadaalkaas soo bandhigtay ee juhdiga dheer sameeyay waxa uu dugsigu ku hambalyeynaya dadaalka ay muujiyeen waxa qisiga lagu dhiirigeliyo si ardaydaasi maanta waxaan leeyahay it is difficult to say your goodbye anyway ugu adag tahay inaan idaado nabadgelyo laakiin adeerayaal waxaan idinku duceynayaa dhammaantiin inay idin guul u soo hoysaan dugsiyada waaberi dhammaan aid iyo form 4 ba oo wax weeyaan waaberi aad baan ugu hambalyeynayaa ardayda quruxda badan ee hor fadhiya muddo 12 sano iyo muddo 8 sano wax soo baranayay iyo waalidiintii ku soo tabacay halkaas soo gaarsiiyay waxaan leenahay wax lagu tabco waxa ugu wanaagsan ama wax loo dhigo la beddelo waa bilaadan annaas macaadin baa lagu tilmaamay dadku waa macdan aad baan salaamayaa niguna hambalyeynayaa when I first came to Borama I used to move in town, around town. I used to go in the market. I go in the shops. But everywhere I passed, there was one saying that Waberi is the best school. Waberi is the best college. Waberi is the best college. So when I joined Waberi, I found out that it's true that Waberi is the best college. Waxaan ku soo gabeeyayna kalmadayda hambalyada iyo ducada. Waana aad bay inii hambalyeynaya hambalyo aad bay idin ku duceynayna insha Allah ta'ala guuleysta aad bay idin soo dhaweynayna foowanada guud ahaan dalka oo dhan. Say uga faa'iideystaan labada fursadood ee waaweyn ee luqadda ingiriiska iyo computerka. Aad baad mahadsantihiin wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. qodobka koobaad ardayda sideedaadka iyo ardayda form 4-ka imtixaanka GCSE-ga sabtiga bilaabmaya imtixaanka LEAVE-ka sabtida bilaabmaya ilaahay ay nisxiro kuwii grade fiicanna ka keenay ilaahay niga dhigo waalidkoogana ka farxiya qodobkaas waa qodob jaamacadda caalamiga ee magaalada Borama ardayga ugu sareeya ardayda form 4-ka
بلاش ما نقصينا يا سكولاشيب أنا بمتالي يا جامعاتي والسلام عليكم حقا أرضيضا وحو يا أرضيضا لهرف النضاء واسقوش ارتاح أرضي كقل الجميل يسدوكسي قد نحيه وانتحان كي يليركو فريسان عيسا يو أرضي كقل الجميل يسدوكسي قد صاريه وفريسان عيسا انتحان كي يجي سيقا وحو يا المركور والدين دعينينا إلهي سبحانه وتعالى وحمي كبرينا إلهي نذيف ضيئ امتحان نضاس كلاون آدي آد وهم بليين يا مامون كيم علمي ت دكسيين وعبري إروان تدين عوال با إسكحل سارة إن هي دتكو ده جهدي بدن قليان آدي آد بردي وهم بليين إن آد هم بليان لها أرضي ده دكسي وعبري هم بليان لها هي وعد آد سواء بحضي أو قبل أوضل ما نقول كوت الماما ودهاني يا سومالي لا السلام عليكم ورحمة الله مركو بعد وحنا بليين يا ardayda form 4 ka ee xafladan maanta ay khusayso in shahaadooyinka lagu gudoonsiyo lagu sabootiyo sidoo kale na waan u duceynayaa iyaga galaasiyada eedkaba waayo waxay galayaan imtixaanaad dugsiga sare iyo dugsiga dhexe laga soo gudbayay madashan maanta oo daaran qalin jabinta ama ardayda oo diyaar garoobaysa ka qalin jabinta dugsiga sare iyo dugsiga dhexe waa bari school waxa ay maanta daaran tahay duco runtii dadaal fara badan oo waalidku la soo galay ilaa maanta oo qaybna ay ka qalin jabinayso dugsiga sare qaybna ay dugsiga dhexe ka qalin jabinayso waxaan leenahay ilaahay dadaalka waalidku idin la soo galay haydin ku anfaco idinkuna kuwii ka libkeena ee dadaalka waalidku soo galayay waajibaadka uga fuliyay ilaahay idin ka dhigo waxaan nigala dadaarmaya laba arrimood waa nigala dadaarmay inaad qishka iska yareysaan oo aadan qishku faa'iido male oo galaaska ku koobnaato inaad firix firix badan aadan sameynin inuu kacku hadduu ku supervise ku yiraahdo inaadan madaxa taagin oo isku dhicino warqada GT lagaaga qorin waayo sababtoo ah wixii aad ku tacbaysay haddii GT lagaaga qoro oo la yiraahdo ninkaasi itixaanku waanu ka kasalnay faa'iido inoo male kac hadduu ku yiraahdo waan ku baadhayay istaag warqada wax laga yaabo inuu miiskaaga eego marka horena miisaskii waxaan iska kalargareeya ugu dambeynna maamulka iyo macalimiinta dugsiga ayaa shahaadooyinka turjumaya aqoonta ay barteen mid u gudoonsiiyey ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare iyo ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee dugsiyada waaberi cabdirasaaq cumar macadowliyo telefishinka c b a boorama واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم $10 بات كوش بنكرتا شن بات كوش بنكرتا شن يتون بات كوش بنكرتا لبات هم بات كوش بنكرتا